shacabka ku nool magaalada Muqdisho qaar ka mid ah ayaa quus waxay ka muujiyeen xaalad helid la'aanta khilaafka u dhacay Raisul Wasaaraha iyo Madaxweynaha iyadoona wada hadalladii u dambeeyay ee markaasi labada dhinac ay noqdeen kuwo fashil ku soo dhamaaday. Warbixinta warkan waxay noo diyaariyay wariyaheena Ayub Aadan Xasan. War shacabkii Soomaaliyeed ni doortay waxay niga sugayeen wax ka duwan baa tiyantay dalka maanta. Ninkasta diniisa gaarka ayuu ka fikiraya. Shacabkii ni doortay danahooga waa la ilaaway. Waa waanti laga dhexwaday Raisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa burburtay kadib markii labada dhinac ay sida la sheegay ay la yimaadeen tanaasul la'aan taasoo sababtay in heshiisyadoodii u burburo. Tii labaad ayay naqanaysaa oo ugu dambeysa jimcadii burburtay kadib markii labada dhinac ay tanaasulaad ay sameyn waayeen. Galmudug oo arintan ku dhex jirtay in muddo wadayna waanwaanta labada dhinac ayaa sheegtay in haatan wixii ka bilowda aysan ka qayb galeynin waanwaantooda iyagoo sheegay in labada dhinac ay yihiin kuwa aanan tanaasulaynin sidoo kalena shuruuc iyo arrimo cusub la imaanaya taasi oo labada dhinac ku adkeysay in ay ka qayb qaadaan ama waanwaan nabadeed laga dhex dhigo. Raisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxyaabaha ay isku haystaan ee qodobada ee la isku mari laayay ayaa waxaa ka mid ah arrinta hay-adda Niisa iyo sidoo kale wasiirka amniga taasoo oo la sheegayo in labada dhinac ay ku adkaatay in wax ka bedel ay ku sameeyaan. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyay hadal hayay fashilka ku yimid wadahadalladii u dhexeeyay madaxweynaha iyo Raisul Wasaaraha taasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayeen waxayna sheegayeen in walaac badan ay ka muujinayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waa kuwana qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay sida ay ugu arkaan fashilka ku yimid heshiiskii la dhexdhigi lahaa Raisul Wasaaraha iyo madaxweynaha. aad baan horta dhibaato u tahay fashilkaasi ku yimid wadahadalkii u socday Prime Ministerka iyo madaxweynaha oo xoogaaga yar madmadow ee khilaafka lagu xallinayay waxay rajo xumo ku ridaysaa rajadii laga qabay Soomaalidu in madaxda Soomaalida ay wada shaqayn karto oo ay isku dan tahay oo ay dadka qaranka iyo dadka Soomaaliyeed u danaynayso. Rajadeedii ahbaa meesha ka baxday. Mar walbana waa dhacdaa intaan hadda soo joognay dowladdii cartay ilaa xilligaas madaxweynaha iyo Prime Minister mar walba waa isqabtaan markay xukuumadda ay la gaaro xilliga doorashada. Laakiin waxyaabaha qaarna waa la xallin jiray, qaarna haddii Prime Minister in la bedelay bay dhici jirtay. Laakiin arrintaas waa arrin aad dhibaato u ah oo rajadii laga qabay in madaxdu wada shaqayso oo dhinac laisula jeesto inaan meesha ka muuqanin aad bay dhibaato ugu tahay. Rajo xumo ayna muujinaysaa niyadjad aad u badan baa ka muuqda dadweynaha maanta ku duqbli khaasan dadka ku dhaqa magaalada Muqdisho. Haddii aan ka hadlo maxay khilaafka u dhexeeya Raisul Wasaaraha iyo madaxweynaha iyo waa waanti ka dhex socday labadooda ee lagu katab qaaday sidii laisku soo dhaweyn lahaa fashilka ku soo dhamaaday. Taasi waxay noola muuqataa tanna shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho in madaxweynaha iyo Raisul Wasaaruhu labadooda danta ummadda Soomaaliyeed aanay fiirinayn, danahooda gaarka ay fiirinayaan oo ina shacabka cidna tudhi. Aad iyo aad aad iyo aad nin tanaasul labaduba maxay ahayday dalka iyo dadka maxay ahayday dantooda kama shaqeyn. Nin kastaba maxay ahayday dintiisa gaarka iyo siyaasadiisa meesha ay la martay ayuu marsaday. Laakiin waxa shacabka u turay oo dadka u turay oo anaga noo turay oo dhammaan bulshada weynta Soomaaliya u turay meesha kuma arkano kamaan muuqdaan. Marka baaq Raisul Wasaaraha aan u dirno oo madaxweynaha aan u dirno oo aan oranno Ilaahay ka baqa wax yarba la joogaya dunyadan. War shacabkii Soomaaliyeed ni doortay waxay niga sugayeen wax ka duwan baa tiyantay dalka maanta. Ninkasta diniisa gaarka ayuu ka fikiraya. Shacabkii ni doortay danahooga waa la ilaaway. Taasina maalin maanta bay maxay la xisaabtan doodaa shacabka Soomaaliyeed. In Raisul Wasaaraha madaxweynuhu xoogaa sii soo qabtay khilaafaad in la dhex galay iyo xaalad uu falisan weyday anigu waxaan la talageli ahaan oday Soomaaliyeed baan anigu ah oo oday Soomaaliyeed baan ahay weliba oday nabadeed baan ahay. Waxaan leeyahay dalkii dadka u tuura heshiiya isu noqda isu tanaasila dadka u tuura maatada u tuura waddanka u tuura doorashada lagu jiro maanta kala guurka xilliga kala guurka lagu jiro waxaan leeyahay xilli kala guur lagu jiro ha la tixgeliyo ummadda Soomaaliyeed la tixgeliyo. Hay dowladda ma hayday ka laakiin deeshi imshi aad birta aragta balay isu yada birta aragta niyo buuxa laba wadadi loo doortay inuu maro Raisul Wasaaruhu tiisa inuu maro madaxweynuhu uu maro anigu waxaan leeyahay wixii hore laga gudbo wadada saxda lagu noqdo hadal dhab ah. Anigu waxaan oran lahaa waxa ay la tahay waddankan dhibaatooyin badan buu soo maray. Dhibaatooyinkaasi aan dib loogu noqon in caqligu shaqeeyaan oran lahaa oo ma garanaysaa
dhibaatooyin kii hore dib loo xasuusto oo garaad ku shaqeeyo ayaan anigu odhan lahaa wax walbana wada hadal baa lagu dhameeyaa ma fiicna marka midi midi ku taag in dadka shacabka la qaxiyo ama dhibaatooyin loo horseedo muddo dheer buu waddankani hadda soo kabmayey ama uu soo dhismayey sidaa daraaddeed anigu waxaan odhan lahaa ma garanaysaa ama ay la tahayba inuu caqli u shaqeeyo laysu tanaasulo ummadda shacabka la eego waddanka la eego inuu kale calama rabo waxa weeye meesha rag baa ku fadhiya waxa weeye ra-iisul wasaaraha rag baa wax u yeeriya marka inta raggaas wax yeerinahayaa khilaafku dhammaan mahay ilaa weligiis baan ku yidhi khilaafkaas aad iyo aad uu xumahay laakiin waxaan la talin lahay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha waxaan la talin lahay wax yara u hartay muddo yara u hartay waxaan dhihi lahay isqaqabsi intaa dhaaftaan waddanka doorashaan in laysuwaa doorashada qabta madaxweynaha ra-iisul wasaaraha waxaan dhahaa waddanka doorashaan in laysuwaa doorashaa u imaateena doorasho qabta waqtigii labadiini waa dhammaaday isqaqabsi meeshaa ma yaalo ayuub aadan xasan soomaali kabal magaalada muqdisho